ديغان مدى اي كواب ترسادان حسبي يدى معارض كاهي رقصدود واي داعي سوما الميار ونكدب ايا وحا اي هوري وشيغين اي قد اينان اي كدعين وحدور شاهي هدي اي دادك رير سومالي لان انتو دكالي لقادن وايان سيدا اي وحدون ايان مدوين كيو قدن بيسينا وحا اي سيوين وسو هرشيدين هوغان كا معارض كا اي مدح دقاميت كودو باه دور شادا وررادا اي اصحاب تبادان واي حكومة دعادو كالفقادين هدب محاب الدلي أركتدا معارض كاه إيه مدح دغميت كودبه وايوو قولادين إن أي قلان دور شادا ورورادا ياسحاب قضب كانيه أي نكوفل قيني ناور بحنتين مدح دغميت كا معارض كا تابع سنة يا دوان وحا أي كودا واقين إن أي كار كا ديوان قلين تاقاتان تاقير ياشود وما دامه أو أي كبلاب ميسو سيديد يلا باتان كا بيشان أي نكو قودة جرنسو مالي لان قودة حانبه waxana taasi ay muujinaysaa in ay ogolaadeen gelitaanka doorashada ururada iyo saxaabta badan maadaama oo ay tahay waxa kaliya ee miiska saaran marka diiwaan gelinta codbixintu dhamaato shan urur siyaasadeed oo isku deegaan ah ayaana ku loolamaaya saaxada siyaasada Soomaaliland ee deegaamadaasi kuwaasi oo la filayo inuu mid ka soo bixi doono ilo xuquuqaalaha ayaa waxay noo xaqiijiyeen kulan ay yeesheen mucaaradka iyo muhaafidka deegaamadaasi oo kala taabacsan furitaanka ururada iyo sidoo oo kale in doorashada madaxtooyadu soo horreyso ayaa waxa ay isla qaateen inay ka faa'iideystaan chaaniska waqtigan xaadirka uga bannaan gudaha Soomaaliland ee ay ku hanan karaan kursiga madaxtooyada iyadoo oo shanta urur siyaasadeedna guddi loo saaray kala shaandheysa sida ilo xuquuqaal ino xaqiijiyeen kuwaasi oo deegaankaasi ay hal urur siyaasadeed kaliya ku mintidaan sanadkan maanta kulamada siyaasadeed ayaa iska soo daba dhacaya ee deegaamada uga socda magaalada Hargeysa maadaama oo ay diiwaangelintii codbixiyayaasha bilaabmayso sidoo kalena ay ku xigto doorashada ururada iyo asxaabta badan halkaasi oo ay ku hirdami doonaan 13 urur siyaasadeed oo uu mid waliba u xusul duubayo inuu noqdo xisbi qaran iyaga oo chaaniskooda waqtigan xaadirka ah siyaasadeed ay Soomaaliland ku haystaan mucaaradku difaacanayna waxa ay go'aan ku qaateen sida ay ilo xuquuqaal ino xaqiijiyeen inay galaan doorashada ururada iyo asxaabta badan iyaga oo midaysan doonayna hal xisbi qaran inay ku yeeshaan saaxada Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك أبك الذهبشيل سيات سفود اللعجو قدرتو. مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهبشيل. إعد لعك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري. وكل سهلية إن ستحت تشير وجور ريا إعد لعك دريسو عن وح خدمة أهل قاعدة. ذهبشيل هالفضيدي هاجمال يديد.